بسم الله الرحمن الرحيم. لما شباب حسين عود وحان كرمير كبر مي بشان سدح يكون كيدي سيقادير بغادرين كتولين كسيقادير بوخو اهل هلي شباب وناك سين عفو دعوشة لاس ويني تي بارسانة بان سعال الكبر مي وانا دولكي حولو كهرين دولكاس وحولاو dadkii khayaamo yar qaarna sanag aadeen qaarna aadeen garowe qaarna hawl kaadeen dadkaasi dad guuray maaha dhammaan tulooyinkan kuu sheegay oo dhan magaalankan kuu sheegay waa dhul ay xoolihii joogaan wax raxmaadina kama dihin xoolahaasi aad bay u jilicsan yihiin waxa markaa runtii wax kaalmo bilaaban oo soo gaaray haba yaraatee ama biyahaaga ama daad ha noqdeena ma jiraan intaan kuu sheegay marka laga reebo biyo yaro qolada qolada maxaan ku yahay kabalayd ay bixisay gaaray iyo wax weyn jaaliyadaha dibadda oo aan badnayn mooyaane wax kale ma gaarin marka dhulkaasi xaaladooda abaarta aad iyo aad bay ugu xun tahay xooluhu ma aroori karaan dabeedihii iyagoo dhammaadeen xoolaha marka saddex maradooqa iyo darool baa tegay marka xaaladaasi wallaahi aad iyo aad bay u xun tahay wuxuu daahay marka dadkaasi kaalmo bilaaban marka hore ilaahay baa kaalmo la weydiisanayaa ilaahay baa dhibaatada qaadi kara marka xigta ad kasta oo hawshaa wax ka geysan karta aaaaaaa ganacsatada reer somaliland cid kasta oo hawshaa wax ka tari karta waaqaybadoonbaudirsanayaa sida aan kuu sheego o dhan wax gaari haba yaraatee meel kale ka gaaray ma jiraan qolada ka mayada xoogaa biyaa soo gaarsiiday iyo qolada jaaliyada dibadda oo soo gaarsiisay iyaduna biyo qolada lacaga biyo ay loogu iibiye mayaan wax kale ma jiraan marka wallaahixildhibaanay ka waran dhimashada xoolaha xoolaha noocyaa xooluhu meel allaan meeshaad istaagto ama maalinta geedka hal gaalan ama guriga had meeshay u hoydaan guri kasta goobaankiisa waxaad ku arkaysaa baktiga xoolaha baad ku arkaysaa aad bayu marka xooluhu marka saddex meelood heerkii boqol haystay ugu yaraan afartan neef way baxeen ama kalabar baa baxay marka waxa weeye wayna socotaaday wax istaageen ma aha xaladaas weli way socotaa bixista xooluhu dadka ka waran iyaga muuqaal ahaantooda siday yihiin maxay cunaan maxay ka waran dadka iyaga wallahi dadka xaaladooda iyaguna aad bay u liidataa waxay cunaan waa waxun meelaha ama uga yimaada diifta iyo xaaladda ka muuqata iyo weli aad bay u liidataa markaa tuulooyinka dadka ku nool iyo aragto iyo xaaladooda oo ahaadee xoolihii dee aan laga helayn hilibkii caanihii wixii iyo kuwa miyigu dhammaan xaaladda way soo saamaysay marka wallahi xaaladda aad iyo aad bay u adag tahay xanuuno ka waran wax xanuunaa miyay ka dilaaceen maya xanuuno dadka waxa jira qufac daran oo maxaan ku leenahay oof wata ayaa jira sida halga kugu dhacaya dadka kaasa ugu badan oo dad yar yar iyo waaweyn iyo maxaan ku leenahay dhammaan dadkao dhan wada seexinaya waxaa kaloo xoolahana waxaweye de waga bukaan waxay u baxayaanba waxaweye xooluhu waxaweye waa xanuun waa si wanaagsan waay ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa yaad u baaqaysaase waxaan u baaqaynaa dhammaan jaaliyadaha dabadda ee deegaanadan soo sheegay kasoo jeeda iyo ganacsatada reer somaliland hay-adaha samafalka cid kasta oo hawshaa gacan ka geysan kartaan u baaqaynaa dabada ilaahay dabada iska taagano mar walba isagu baa la horjeedaa isagu baana qaadi kara isagaanu ka baryaynaa in ilaahay xaaladan axwaashan wax ka bedelo raxmaad oo keliya bayna ku qoranta hadii ilahay raxmaad subo dee waxa weeye waa laga soo kabanayaa duruufta markaa waxa weeye waxaan ka codsanayna cid kasta hawsha wax ka geysan karta inay gacan bilaadan u fidiyaan waay hadal la soo daaraan jirma degdega oo biyo iyo cunto ugu horreeyaan iyo dawo xoolaad iyo dadkaba